laygta la saaray heesta iyo dislaygta la saaray kulligii isagii wada arkayna way kala badnaayeen. Dadka daawaday iyo inta dislaygta saartay waqtigii hore way kala badnaayeen. Ani fikray ahaanteed haddana ayagu waa laga yaabo inay dhici karta, lagamana yaabo mana dhici karto. Wayna suurtoobi kartaa in la iibsaday maadaama maxay tahay dislaygta aad markiiba u tiro badatay oo intii koowaad la iibsaday kabacdi dad badan ay u saareen. Kabacdi marka qofku Soomaalida badankooda marka wax arkaan ay soo xasuustaan, dad badan oo layk saari lahaa marka dad badan ka soo hadleen ayaa dislayk sii saaray oo maxay tahay dadku ay xasuusiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogtaan, walaalkeena Maxamed Maxsan ee mar labaad. Fadlan channelkayga hadda ku cusub tahay ilaa inaad subscribe sarto, soo kala videogana like sarto, lana wadaagta asxaabtaada si ay u noqono family ballaaran. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maanta iyo muuqaal cusub ama caawa iyo muuqaal cusub. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkeena kaga hadlo, waxaan arkay video ka hadlaya sababta ay u heshay dislaygta badan heesti ay soo saareen waayaha cusub ama ay soo qaadeen ee ku aflagaadinayeen dowladda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago asxaabteena videogana aan reaction ka soo bixiyo bal waxay noo sheegaysaa iyo waxay hayso. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan asxaabteena la wadaago videogana oo noo bilaabay ahe taabasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa, salaanta islaamkan idinku salaamayaa kulligiin. Shanta qaaradood adduunka meel kasta ood kala joogtaan, Soomaaliyeey waxaan rabaa heestii maxaan ku dhahdaa aan shalayna kasoo hadlay inaan haddana maanta dib uga hadlo insha allah bismillaah kariim. Waxaan rabaa in aan wax badan idinka jaahil bixiyo oo Soomaaliya inteena badan anigaba igu daro aynan aqoonin, laakiin haddaan wax baarno aanu ogaan karno. Waxay tahay arrintaasu heestii maxaan ku idhaahdaa shiina akhyaar gabadhiisa ay qaadaysay xaaskiisa Felis. Horta heestaas waxaa la soo geliyey maxaan ku iraahdaa YouTube-ka. Okay, heesta dib u baara waxaad ogaanaysaan wax badan ayaa ogaanaysaan heesta. Afar saac kadib markii lasoo gashay heesta, waxaa daawatay 22,000 oo qof oo views-ku waxaa inta daawatay. Okay, 22,000 qof na dislike bay saartay, waxaa like saaray 4,100 qof. Sayn wada jeegna, horta waxaa noo sharaxaysaa heestu sayta iyo micnaha ay barnaamijkeeda ka hadlayso. Marka koowaad waxay ka hadlaysaa dislike-ta sidee ayay ku heshay heesta waayaha cusub. Kolay wax badan ayaa noo faahfaahinaysaa, san jeclahay. Waxay noo sharaxaysaa marka ugu horreysa kow views-ka ay haysato, 2 dislike-ta ay haysato, 3 like-ta caadiga ay haysato, waa like-ta, dislike-ta iyo views-ka, iyo inta saacadood ay kasoo wareegtay markii lasoo geliyay kadib. Kabacdi adaa fahmi doona wixii dambena reaction-keena bilaaban doona. Okay, halkaas maxaa idinka soo baxaya? Adinku ogaada bal wax raadiya wax 22,000 u fiirsada ayaa daawatay oo views ah ayaa daawatay 22,000. Kow, khaladkii koowaad ay soo qabatay waxa weeyaan 22,000 way daawatay markeeda horeba, waa views-ko dhan baa 22,000 baa daawaday. 22,000 waa intii daawatay oo dhanna waxay saartay dislike, 4,000 oo kamidana maxay tahay waxay saartay like. Maxaa meesha dheer 4,000 oo maxay tahay views ah oo aan meesha tirsanayn ayaa dheer. Insha allah falastiyagina waxay tiraahdo dislike ay tiri 4,100 like ayay tiri. Halkaa waxa ku jira kasoo saara adinku hadday aqli leedihiin. Okay, haddana kadib aniga waxaan arkay isla 4 saac gudahoodii 22,000 weeye views-kii, waxaa haddana ku darsamay oo dislike ah 5,000
oo dislike mar ayaa ku darsantay. Marka waxay isku noqdeen 27,000 oo dislike ah. كله يسي نور شرح اسو شرح هذا عضو يتر بدن لكن معناها جود اي دونيسا وحاويا اسم لها ديسلايك تا لا صار هيستا اي فيوس كو اسم لها مركا waxay ugu jeeda كو مركا ugu horaysa waa waxaan maxay tahay dislike tala dhaho marka fiidiyogeedana ku sii dharaada laakiin seena ka hadla rabaan aan maxay tahay ray ahaantayda aan ka dhiibto hadii aan ka hadlo like tala saare heesta iyo dislike tala saare kulli seen wada arkayna way kala badnaayeen dadka daawaday iyo inta dislike saartay waqtiga hore way kala badnaayeen marmar way dhacdaa horta marmarka qaar ka way dhacdaa markan ku jiro youtube-kayga xaggan dabada markaad idinku arkaysaan iyo meel guud aba kala jirta markan anagu arkayno inta idinku aragtaan uu ka badanyahay mar walba waxaa jira youtube uu hakiya views-kaagu markuu saaid u bato markiiba uu qabanayaa ka bacdi markuu ka shakiyo uu yarhaynaya markuu soo hubiyo wixii process-kooda soo mariyo uu soo deynaya step by step uu soo deynaya san filayna heesta saasaa ku dhacday markii kooba dad badan markay daawadeen like-ta iyo dislike-tu labadaas lama qarin karo markiiba iyagu way soo dhacayaan oo maxay tahay tiradoodu way muuqanaysaa laakiin waxa la qabtaa waa views-ka views-ka maadaama 22,000 daawatay 22,000 dislike saartay 4,000 oo ka midna ay saa maxay tahay like saartay meesha 4,000 baa dheeraa 4,000 waxaa laga yaabaa youtube-ku inuu qabto balse gabadhan say ula jeeda waxa weeyaan waxay tidhi views-ka waa la iibsaday runtii way jiraan views-ka waa la iibsadaa subscribe-ta waa la iibsadaa like-ta waa la iibsadaa dislike-ta waa la iibsadaa intaba waa la iibsadaa meelo laga iibsadana way leeyahay suuqyo u furan baa jira oo maxay tahay online-ka oo aad caadi uga iibsan kartaa jira sababta maxay tahay loo iibsanayo iyo iibsan karaya horta fiis haddii la dhaho kolleydii dadka maxay tahay muxaafidka ama dadka mucaaradka mucaaradku waa kuwii heesta soo saaray balse dadka muxaafidka ee la jira nabad iyo nolol ama nabad iyo laftarkooda inay iibsadaan ma laga yaaba ani ray ahaanteeda haddana iyagu waa laga yaaba waana dhici kartaa lagamana yaabo mana dhici karto wayna suurtoobi kartaa in la iibsaday maadaama maxay tahay dislike aad markiiba u tiro badatay oo intii koowaad la iibsaday kabacdi dad badan ay u saareen kabacdi marka qofka soomaalida badankooda markay wax arkaan ay soo xasuustaan dad badan oo like saari lahaa markay dad badan kasoo hadleen ayaa dislike sii saaray oo maxay tahay dadku ay xasuusiyeen anigi taa waxaan dhihi karaa horta way dhici kartaa mana dhici karto labadaba way noqon kartaa maxay tahay in la iibsaday iyo inaan la iibsan labadaba way noqon kartaa laakiinse ilaahay baa og baan leenahay annaga haddii la iibsaday iyo haddii aan la iibsan inta kale aan rabo inaan ka hadlo gabadhan waxay noo soo bandhigtay kolley muuqaalkeed aad buu dheeri ma rabo inaan wax oo dhan soo qaato waxay noo soo bandhigtay inaan soo daawado muuqaalka waxay noo soo bandhigtay meelo laga iibsado maxay tahay dislike-ta oo maxay tahay laga iibsado 10,000 20,000 30,000 40,000 intaad doonayso ayi nooc ood ka iibsan karaysa like haddaad doonayso like dad ka soo iibsanaysaa haddaad doonayso maxay tahay views-ka ka soo iibsanaysaa laakiin mid baa jirta haddii youtube-ku uu kaa shakiyo oo process-kaaga uu dib u raaco uu arko inaad wixii soo iibsatay aan ahayn wax aad sax ku heshay ogo youtube-ku ku qabanaya dadka kaa iibinaya waa dad ITC-ga yaqaana oo maxay tahay IT-ga aad u dhameeyey maxay tahay oo waxaa sameeya haddii youtube-ku ku qabto waxaa laga yaabaa youtube-kaaga oo dhanba in hawada laga saaro maxay tahay u damana ani haddaan usoo noqdo heestan sababta maxay tahay waxaa soo dhislayga u heshay ani ray ahaantayda haddaa eego horta heestaasi way u qalmaysay runtii in waxaa soo dhislayga la saaro maadaama aflagaadisay madax aad u tiro badan oo maxay tahay sheekh iyo sharafi wuxuu door wax walba leh oo maxay tahay yar iyo weyn iyo cid kasta ay dhibsatay heestaas dhislaygta way u qalmaysan dhihi karaa ta labaad qofku horta qofku bini-aadan ilaahay baa khaldami laakiin qofka bini-aadanka waa khaldami karaa cid kastaana waa khaldami ana khaldami karaa ada khaldami karaa cid kastaana waa khaldami kartaa taas horta wax dhiba ma laha haddii khaldameen hal mar waxaa laga yaabaa in khaladkooda dib ka soo saxaan qofka lama eego marka kaliya uu khaldamo wanaagii hore uu soo sameeyey ayaa la eega sidoo kale ani gabadhan waxaan dhihi karaa way saxantay aad bay haddii ay dadaashay oo in soomaalida usoo sheegtay maxay tahay in dhisleegta la iibsado aanay ka dhaadhicso maxay tahay dadka soomaalida in dhisleegta intaa leeg la iibsaday laakiin ogow haddii la iibsadayba dhisleegta laftarkeeda haddii la iibsaday oo wax lasoo gatay ee tahay dadka caadiga ahee runta u saaray ayaa ka badan inta la iibsadayba haddii laisu eegaba kaba soo qaad tusaale ahaan 20,000 bay iibsadeen 20,000 dhisleeg 20,000 ka badan bay haddii la dhaho 50,000 bay iibsadeen kasoo qaad tusaale ahaan haddana 50 qof 50,000 oo qof in ka badan oo reality oo dad caadiya ayaa saaray dislike-ta san filayo maxay tahay waad fahantay barnaamijkan gabadhu say ula jeedeen waxay ahayd keliya in maxay tahay dislike-tan
waya cusub la saaray la iibsaday online kana lagu iibay waa run waa la iibsadaa dislike online kana waa laga iibsadaa lacagtaada ka hor joogto maxay tahay aan isku iibsan kartaa laakiin ogow youtube kaaga hadii maxay tahay qof intuu soo iibsado uu adiga ku saaro maxay tahay ilmaha aan in saaso kale loo isticmaalo kale laakiin adoo kale waa iibsan kartaa maxay tahay like that iyo views ka iyo subscribe ta adiga dislike waxba kuma filaysaa soo ma laakiin laga yaabana maxay tahay inaan aniga aqoon oo dislike ta inta qof iibsado uu adiga ku saari karo dad badan baa hawada isku cunay lahaaban filaya hadii aabay jirto maxay tahay in dislike qof iibsado deetana uu adiga ku saari karo dad badan baa hawada isku cunay lahaayo maxay tahay ciilso qaba umaleynaya waxaan u maleynayaa inaad adiga laftirkaagu fahantay hadii aad fikirkayga ka duwan aad hayso commentiga nooga reebi kartaa si aan maxay tahay barnaamij kale uga sameyno oo maxay tahay aan fikirkeena isu weydaarsano hadii ilaahay ka dhigo adiga aad ugu maasantahay daawashada muuqaalkan fadlan hadii aad nagu cusub tahayna ha ilaawin inaad youtube channelkaaga subscribe saarto sidoo kale videogana like saarto adi aad dhammaantiin babaasatiin waxaad ka tegay sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.